السلام عليكم walaalayaal waxaan sii wadnaa casharadii operatorada maanta waxaan ka hadlaynaa operatorka la dhaho operatorka isku xirista ama concatenation operator concatenation operator hadda ka hor dhowr maraan soo aragnay marka operatorkan wuxuu shaqadiisu ay tahay maaragtay isku xirista waxaa loo isticmaalaa in la isku xiro labo PHP string for example haddaad laba string oo meel ku qoran aad doonaysid maaragtay tusaale ahaan inaad isku qabatid then waxaad isticmaalaysaa concatenationkaas concatenationku wax kale maaha waxaa lagu muujiyaa calaamadda sida dotka dotku wax kale maaha waa sida full stop oo kale calaamadaasaad labada strings dhex dhigaysaa string hore iyo string ku xigay dhexda dotkaasaad gelinaysaa marka isaga ayaa isku xiraya marka macnaheedu wuxuu yahay isku xiristaas waxay ku saamaxaysaa shay kala duwanaa camal ama laba string oo kala duwanaa inaad isu keento aad u muujiso sidii hal string oo kaliya marka aanu aragno tusaalooyinka soo socdo marka sida halkan ka muuqato operatorka loo isticmaalo concatenation operator sidiisaba waa waxa hadda wax yar ka hor aan ii sheego oo ahaa inuu yahay just calaamadaas dotka ah meesha ku qoran lineka ugu horeeya calaamadaas dotka oo meesha lineka ugu horeeya ku qoran marka wax kalena maaha dotkaas waa kan isku xiray labada string hadda meeshan txt1 .txt2 wuxuu isku xirayaa stringkan txt1 ayuu wuxuu ku xirayaa stringkan txt2 tusaale soo socda ayaa jiro oo ku saabsan arrinta marka macnaheedu wuxuu yahay waxa loo isticmaalo wax kale maaha waxa loo isticmaalaa ku xirista labada variable marka muhiimadu waxay inaad fahamtaan dot sidoo kale kan ku xiga oo ah meeshan dot equal ay ku qoran tahay oo gacanta bidix operatorka safka labaad asagana waxaa la dhahaa concatenation assignment macnaha haddaad saa u qortid oo concatenation assignment inaad u qortid ama aad u qortid maaragtay dot equal to txt1 dot equal to txt2 waxa weeyaan waa la mid ku xir ama dabada ku qabo txt2 adigoo isticmaalaya txt1 macnaha waa isku meeshii append markuu ku leeyahay waa gadaal kaga qabo ingiriiska append txt2 to txt1 macnaheedu wuxuu yahay txt1 ayaad waxaad gadaal kaga qabanaysaa txt2 marka muhiimadu waxay tahay inaan fahmno concatenationka operatorska just labadan shay ayuu ka kooban yahay marka waxaa jira tusaale soo socda aan arki doono haddii ilaahay yiraahdo marka hopefully markaas waxaan rajeynayaa inaad fahmi doontaan haddii ilaahay yiraahdo marka hoos waxaa ku qoran sida caado noo ahaan jirtay meeshan waxaa ku qoran concatenation operator sida halkan ka muuqata waxaa noo declare garaysan laba variable mid la dhaho txt1 iyo mid kale oo la dhaho txt2 marka txt1 txt2 labadanba waxay sheegaan maaragtay txt1 wuxuu noo hayaa string la dhaho hello txt2 na wuxuu noo hayaa string la dhaho cali marka markaan echo aan dhahno ama display ama print aan dhahno txt1 to .txt2 wuxuu isku qabanayaa hello cali together marka muhiimadu meesha ku jirta waa intaas inaad fahamtaan dotkaas u jeeda calaamadda meesha ku jirta oo dotka oo labada txt u dhaxaysa waa labada dotkaas meesha uga jeeda calaamadda yar oo dotka meesha uga jeeda waa muhiim waa waxa isku xiraya labadan string kan iyo kan string 1 waxa ku kayd garaysan hello string 2 na waxa ku kayd garaysan cali marka muhiimadu waxay tahay inaad fahamtaan markaan kan ku qabano kan wuxuu noqonayaa hello cali ayuu noqonayaa bal tusaale jira aan arki doono insha Allah soo socda haddii ilaahay raaco bal aan u gada galno tusaale sida halkan noogu cad waxaan aan abuuray file cusub fileka marka magaciisa waxaan u bixin doonaa waxaan leeyahay concatenation waxay u taagan tahay operator and then waxaan leenahay demo waxay u taagan tahay demonstration macnaha aan save garayno marka page ku noo banaan yahay marka haddaan laba variable declare garayno sida txt1
aan ku qorno masalan hello cali hello kaliya aan ku qorno semicolon inaan raacina haddana aan qorno variable kale la dhaho txt2 isagana aan ku save garayno cali aan semicolonka ku keedino then waxaan oran karnaa sida hadda programkeenu na tusayay echo markaan isku qabanayna maxaan sameynaynaa meeshan waa muhiim inaad fahamtaan waxaan soo qaadanaynaa stringka ugu horeeya oo ah kan hore oo ah txt1 then waxaan raacinaynaa calaamadii variablekan ilownay then dot marka waxaan leenahay ampersand txt2 then waxaan kusoo gabaynaynaa semicolon marka haddii aan save gareeyo filekan save aan browserka tagno aan browserka ku kaydino dhahno localhost kaydka php then aan dhahno concatenation underscore op underscore demo .php yiri there's some syntax error ayaa wuxuu ka jira line 8 let's unfiirino bal line 8 meeshuu ka cabaaday haddaan fahmay bahalkaas cidlada iska yaal waraa u diidaya marka aan dhahno control s then aan refresh ku sameeyo saad u jeedaan labadii string on halkan ku declare garaynay hello stringkaas aad u jeedid waa kaas txt1 ayaa wata kana waa txt2 ayaa wata maxaa isku dhajinaya marka muhiimaddu waxay tahay inaan fahmno waxa isku dhajinaya maxay tahay waa operatorkii aan sheegnay oo ahaa concatenationku muxuu yahay maxaa lagu muujiyaa concatenationka waxaa lagu muujiyaa dhibicdaas dotka ah dhibicdaas dotka oo meesha ku qoran oo aad u jeedaan ayaa labada string isku xiraysa marka muhiimaddu waxay tahay inaad fahamtaan misalan haddaan rabno inaan bedelno misalan annaga aan rabno inaan samaysano qoraallo kale bal labadan aan comment out ku sameeyo waxaan kaloo samayn karnaa variable kale aan declare garayn karnaa leenahay txt3 equal to aan dhahno cali waa and then marka haddana aan declare garayno txt4 aan ku save garayno aan dhahno cali waa arday dhigta iskuulka sare okay waa inaan u sheegnaa oon dhahnaa programka noo declare garee bal waxaan rabnaa inaan dhahno isugu keen xir oo concatenationkii aan muujino marka haddaan kan comment aad ku sameeyo oon mid kale sameeyo okay aan dhaho echo and then aan dhaho txt3 dot txt4 okay then answerku waxaa muhiima inuu noqdo waxaasoo dhan oo la isku dhejiyey jawaabtaan filayna waxay noqonaysaa marka cali waa arday dhigta iskuulka sare oo wada socda marka muhiimaddu waxay tahay inaan fahamno dotkaas marka aan save gareeyo control s ayaan taabtay marka haddaan dhaho refresh ku sameeyo haddaan rabno halkan waan dhigi karnaa saan isu barbar dhigno haddaan refresh ku sameeyo aan dhaho refresh ku sameeyo so saad u jeedaan halkan wuxuu qorayaa cali waa arday dhigta iskuulka sare wax kale ma aha cali waa waxaa noo kaydiyey txt3 oo cali waa kanaa noogu kaydsan then waxaan idhi cali waa then inta kale waxaa noogu kaydsan arday dhigta iskuulka sare marka kaas waxay ku tusaysaa string concatenationku inuu yahay wax
fiican oo loo isticmaali karo programkaaga markaad shay waxbaad xisaabinaysaa programkaaga waxbuu xisaabinayaa wixii buu rabaa inuu userka u sheego oo dhaho oo tirada aad bixisay lacagteedu waa then tiradii uu soo qaadanayo wuxuu isku dhejinayaa stringkii waagii iyo wixii oo maaragtay aad rabtay value tiradii aad rabtay inaad u sheegto qofka marka waxyaalaha loo isticmaalo saasaa ka mid ah insha allahu khayr waxaan isku arkaynaa casharka soo socda haddii ilaahay rabo mahadsantiin